ciidamada booliska ee dawladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa si adag u adkeeyay amaanka guud ee garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ee magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed. Tan iyo wixii ka dambeeyay qarxii ka dhacay diyaaradda Dala Ireland xilli ay ka kicintay garoonka diyaaradaha ee aadan cadde magaalada Muqdisho ayaa waxaa si weyn loo adkeeyay amaanka garoonka caalamiga diyaaradaha ee aadan cadde magaalada Muqdisho. Garoonka ayaa waxaa la keenay ciidamo si gaar ah u tababaran, gaar ahaan ciidamada amniga baarista ee booliska Soomaaliyeed, kuwaas oo isticmaalaya eeyo tababar gaar ah qaba oo ka qayb qaadanaya baarista lagu sameynayo dadka garoonka ka dhoofaya alaabaha ay wataan. Mar aan booqanay garoonka diyaaradaha ee cadde magaalada Muqdisho ayaa ciidamada amniga baarista ee booliska Soomaaliyeed waxay ku howlanaayeen baarista lagu sameynayo dadka garoonka ka dhoofaya alaabaha ay wataan. Taliye ku xigeenka ciidamada amniga baarista booliska Soomaaliyeed Cabdiqaadir Muuse Maxamed ayaa sharaxaad ka bixinaya goorta ay bilaabatay howlaha ay ka hayaan garoonka diyaaradaha ee cadde. Waxaan bilaabnay shaqadan sanadkii hore markii ilaborkan ay wax ka dhaceen. Markii ay wax ka dhaceen markaa waa bilaawnay, ilaa hadda waan ku guda jirnaa shaqadan oo u socota si habsami leh, xoog leh, aan u dadargelino ama aan targetka noo ah. Waxaa targetka noo ah all wixii dadka dhoofaya geeriga ay wataan, luggage ha ahaato, boorsooyin ha ahaato, midda gacanta ha ahaato, wax waliba. Cabdiqaadir Cali Muuse ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed ee ka dhoofa garoonka diyaaradaha ee aadan cadde in ay kala shaqeeyaan sugidda amaanka garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ee magaalada Muqdisho. Waan fahansiinaynaa, waan macnaha maaragtay soo dhaweynaynaa qofka, si waa la dejinayaa. Markii la dejiyo waxaa la leeyahay amnigaaga ayaa la saxayaa, waayo waxa aan ka soo horjeedna ama taargetka noohu waxa weeyaan qofka baagis inuu wax ku soo rida raba, kabacdina uu diyaaradda la raaca raba, inuu isku wada qarxiyo raba. Waxaas ayaan taargetsanaynaa adinka. Waxaan idinka codsanaynaa, dadkuwaan soo dhaweynaynaa shacabka, waxaan leenahay yaa daran inaan anan qofkaas anan inka baarin oo in la gudubtay diyaaraddii ku qarxiso, iyo inaan macnaha maaragtay ishag aan inka baarino, hadda aan inka reebno ilaa in la gaarin meesha diyaaradda. Sidaas calaa awgeed shacabka dhibaatad kala kulmaysaa, waayo shaqadaanu aad ayay u adag tahay. Caqabadaha aan kula kulanno annagaa garabka saaranayna. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa garoonka diyaaradaha ee cadde ammaankiisa waxa uu ahaa mid si aad ah loo adkeeyey, iyadoona ay ka wada qayb qaadanayaan sugidda ammaanka garoonka diyaaradaha ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Journal, Muqdisho.